dhawaada warka duurnimo aclan sida media fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe sarkan beelka furuda warka ugu dambeeyay waa duurnimo isniin akhoda baxa siyaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi cumar finish oo hanjabaad cusub mar kale u diray mucaaradka oo ugu yeeray kuwa u adeegaya shisheeye maamulka gobolka banaadir ayaa digniin iyo hanjabaad cusub u jeediyey musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ahi maalmo kadib markii duqa muqdisho cumar finish oo aayad qur-aan ahi u adeegsaday in xubnahaasi la dili karo islamarkaasina si weyn loogu carooday warqad ka soo baxday maamulka ayaa loogu jawaabay qoraal ay musharaxiinta ugu falceliyeen hanjabaadii dilka aheed ee cumar finish soo saaray waxaana maamulka uu musharaxiinta ku tilmaamay kuwa adeegaya shisheeye maamulka gobolka banaadir waxa uu aada ugu xun yahay qoraalka lagu faafiyey baraha bulshada ayna soo saareen qaar ka mid ahay musharaxiinta madaxweynaha dalka 2021 oo lagu qoray eed iyo cambaarayn aan sal iyo raadba lahayn oo loo jeediyey madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka loona tarjumay si qaldan iyada oo ay musharaxiinta ka lahaayeen qoraalkooda dano guracan oo u adeegaya shisheeye ayaa lagu yiri qoraalka maamulka ayaa diray fariin u muuqata hanjabaad uu diraya musharaxiinta mucaaradka mar kale ayaa sheegay in xaqiijinta amniga iyo xasiloonida caasimada dalka ay tahay waajib sharci ah uuna u xil saaran yahay hirgelintiisa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho maamulka gobolka banaadir waxa uu mar walba ka digayaa habdhaqan kasta hadal iyo ficil ee dhiiragelinaya dib u dhac iyo xasilooni darro taasoo keeni karta natiijo aan la mahadin mana ogolaanayo maamulka gobolka marnaba in ay taasi dhacdo ayaa lagu yiri qoraalka hadalkani ayaa loo fasiray mid lagu sheegayo in maamulka uu qaadi karo tallaabo uu qiil uga dhigayo in lagu sugayo amniga oo ka dhan ahay mucaaradka islamarkaasina xataa guryaha mucaaradka haddii la weeraro maamulka gobolka banaadir lagu garab siinayo islamarkaasina ay ku saxan yihiin si kastaba ha ahaatee cumar finish ayaa mar kale hanjabaad u jeediyey musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale madaxweyne dani oo beesha caalamka u gudbiya walaac la xiriira doorashooyinka soomaaliya madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa qasriga madaxtooyada garowa ku qaabilay wafdi isugu jira qaramada midoobay midowda yurub midowda afrika iyo igad kuwaasi oo uu hogaamiyo ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay soomaaliya master senenga madaxweyne dani ayaa wafdiga la wadaagay aragtida puntland ee ku aadan xaaladda dalka kala guurka ah ee uu wajahayo dalku islamarkaasina sidii u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ahi oo aan dib u dhac ku imaan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada puntland wuxuu ugu horrayntii xusay in doorashada meel fog laga keenay iyada oo u dambaysay heshiiskii 17-dii bishii sagaalaad lagu gaaray magaalada muqdisho kaasi oo lagu soo saaray habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo in xilligeeda ay ku dhacdo doorashada wuxuu ahaa kulan wakhti fiican qaatay dowladda puntland waxay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladda lagu jiro sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata ayuu yiri dani waxa uu intaasi ku sii daray dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambaysay heshiiskii 17-dii bishii sagaalaad lagu galay muqdisho madaxda federaalka soomaaliya iyo madaxda dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka soomaaliya ay heshiiskaasi ku wada galeen baarlamaanka labadiisa qal la ansixiyeen iyo kii u dambeeyey ee ku saabsanaa habraacyada loogu talagalay in lagu fududeeyo in doorashada ay ku dhacdo master dani ayaa walaac ka muujiyey in si dhammaystiran aan maarayn hannaanka doorashada oo xilli ay ka dhiman tahay bilooyin kooban isagoo sheegay inuu rajaynayo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo oo kalsooni lagu wada qabo isla markaasina ay ku wada qanacsan yihiin saamilayda siyaasadda wixii tabasho ahay oo ka jira qodobada qaarkood waxaan rajaynaynaa in laga wada gudbi doono puntland mar walba kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska soomaaliya ay qaadan doonto aragtiyaha xalka lagu heli karo waxaan la wadaagnay madaxda maantana soo booqatay waxaan rajaynaynaa inta dhiman in wakhtigeeda ay munaasabka ku tahay aan ka hadli doono ayuu yiri dani madaxweynaha puntland oo u muuqda mid iska dhowraya inuu si adag uga hadlo xaaladda dalka oo xilligani laga dayrinayo ayaa dabacsanaan xooggan ka muujiyey mowqifkii ku aadanaa mucaaradka doorashooyinka halka madaxweynaha jubbaland oo hore isku mowqif uga ahaayeen doorashada uu si adag uga hadlay doorashada federaalka si kastaba waxaa muddooyinkii dambe muran baahsan ka taagan doorashooyinka dalka gaar ahaan guddiyada doorashooyinka oo ay qaadaceen mucaaradku halka ay weli ku madax adeegayso dowladda federaalka soomaaliya taasi oo abuureysa xiisad hor leh oo ka taagan magaalada muqdisho islamarkaasina fahad yaasiin iyo farmaajo waxaa macquul ah inay dhegjalaq u siinin islamarkaasina ay muddada sii dheeraystaan ama doorasho boobsiisa ay qabtaan
kulan xasaasiya oo madaxda ugu sarreysa dalka ku dhex maray madaxtooyada fila Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey dadka halkaasi ku shiray. Xog hor dhacaya ayaa laga helayaa kulan xalay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Roble Fahad Yaasin iyo madaxweynaha galmudug qoorqoor, isla markaasina ka arrinsanaya xaaladda dalka ee cakiran iyo musharaxiinta soo taagan. Wararku waxa ay sheegayaan in kulankaasi looga hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo ku soo aaday maalmo kadib markii mucaaradka dalbaday in la beddelo guddiga doorashada iyo taliyaha Nisa Fahad Yaasin xilka laga tuuro, hase ahaatee jilbaha ayay xal isla galeen. Waxaa aad u yar xogta rasmiga ah ee calan sida media ay ka helayso kulankaasi, balse saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa shaaciyey in diiradda lagu saaray doorashada iyo tabashooyinka laga qabo arrintaasi. Madaxweynaha galmudug ayaa sheegay inuu horey mucaaradka ugu aqbalay inuu bedeli doono xubnaha galmudug ku metela guddiyada laga cabanayo, balse uu ballankaasi fuli doono markii ay ku dhaqaaqaan madaxda maamulada kale ee dalka ka jira. Hase ahaatee qoorqoor ayaa ilaa iminka la og yahay inuu la safan yahay farmaajo Fahad Yaasin. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa ka dhur sugaya in madaxweyne farmaajo Fahad Yaasin ay gebi ahaanba waxyaabaha laysku haysta beddelaan haddii ay bedeli waayaanne madaxweyne farmaajo dalka uu horseedayo dagaal sokeeye. Wixii ku soo kordhay dib kala soo calan sida media, fadlan nala joog. Dhinaca kale, xog xasaasiya sababta lagu doortay in Cali Guudlaawe lagu caleemo saaro beledweyne. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagan qalalaaso ka dhashay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tago gobolka Hiiraan. Daraadiya xalay waxaa magaalada ka dhacay banaanbaxyo rabshado wato oo ilaa haddana waxaa taagan xiisad la xiriirta safarka madaxweynaha, iyada oo maleeshiya uu hogaamiyo jeneraal lagu magacaabo xuud ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan haddii uu yimaado beledweyne. Guudlaawe iyo maamulkiisa Hirshabeelle ayaa doonaya in caleemo saarkiisa madaxweynaha uu ka dhaco beledweyne, waxaana calan sida media ay ogaatay in sababta iyo qorshaha arrintaasi laga leeyahay ay tahay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in sababta beledweyne loogu doortay in munaasabadda caleemo saarka lagu qabto ay tahay in loo soo wareejiyo xarunta maamulka ama laga dhigo iyada oo hadda ay tahay Jowhar, halkaasina lagu dhawaaqo si rasmi ah inay beledweyne caasimad noqoto. Dastuurka waxa uu dhigayaa in caasimadda lagu caleemo saaro madaxweynaha marka beledweyne waxay noqon doontaa caasimadda rasmiga ah ee maamulka, ayuu yiri madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle. Caasimadda iyo wasiirka arrimaha gudaha haddii aan u keeni waayo shacabka Hiiraan, aniga ayaa xilka ka tagaya, ayuu yiri Yuusuf Dabageed oo la hadlay warbaahinta beledweyne. Xilli beeshiisa Xawaadle ay ku dhaliishay inuu xilkaasi qaatay xilli ay doonayeen xilka madaxweynaha ugu sarreeya Hirshabeelle. General Xuud ayaa maamulka Hirshabeelle ku tilmaamay sharci darro, wuxuuna ku dhaartay dagaal uu gobolka Hiiraan uga xoreynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo maamul goboleedyada ku eedeysay dib u dhaca ku yimaada doorashada sababna ay u yihiin ayaga, iyada oo weli aan la gudagelin doorashooyinka Soomaaliya welina uu jiro muranka la xiriira guddiyada doorashooyinka, ayaa waxaa xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay dowlad goboleedyada dib u dhac doorashooyinka dalka. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay weli ka la'dahay qaar ka mid ahay dowlad goboleedyada inay soo dhammaystiraan xubnaha guddiyada doorashooyinka qaranka. Wasiir Dubbe oo ka qayb galay barnaamijka dood wadaag ah oo ka baxaya TV-ga Universal ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in gaabis kasta ee ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkani ka soo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli uu muranka taagan yahay guddiyada doorashooyinka, isla markaasina ay tahay in doorashada xilli libaanada aqalka sare ay dhacdo bisha December ee maalmo qura ay ka harsan tahay, isla markaasina haddii ay dhici wayso wax walba ay isku qasmi doonaan, halkaasina qalalaasa siyaasadeed uu galayo dalka.